waxaan hay hadii lagu yiraahdo sidii inuu haysa laga rabo meesha uu hooseeyo karti qofka bini'aadamka kartidiisa meesha uu hooseeyo wixii ka dambeeya karti maaha waa wixii loo lumiyo lumiyo marka la yiraahdo baadiyaha xataa marka la joogo ari lama raacsado qofkaasi mugta marka in madaxweynuhu oo idinku ammaanay meelihii aad joogteen marka la shiro jooga la yidhiirahdo aad joogi jirteen naftigeeda waa arrin fiican oo maxaa la yidhahdaa kartida qaybta ka ah walow ay tahay ugu hooseysa ay tahay intaa kadib habdhaqanka iyo sida dadka shacabka ah ay ciidamada ula dhaqmaayaan waxaa dhiggeeda ah oo ay maxaa la yidhaahdaa u dhigantaa ama ay ku sar go'antaho lagu jaangooyaa sida ciidanka laftiis oo ula dhaqma shacabka marka uu ciidamadu ama saraakiishu ay yihiin kuwa si wanaagsan dadka ugu shaqeeyo danta guud ka shaqeeyo shacabku way garab istaagayaan xogtay sii hayaan waa la dirirayaan sida hadda gobolada qaar ka kacda waa inta lays abaabulaa lala diriraa meesha wax u wadaana loola wadaa laakiin markay dadku u arkaan inuu isaga darajadan iyo tuutahan usoo qaato isaga inuu ku dhibo kaga sareeya keliya u rabo shacabku lama shaqaynayaan sarkaalka aan bixiyno furunta aadayno dagaalameyn oo gurijoogga ah oo aan dagaalka aadayn oo mafoofaha ah oo raba dhul laysku haysto iyo canshuur in uu ka shaqeeyo raba iyadoo weliba dagaallo lagu jiro xilligan argagixisada lala diraayo ciidamadii loo dhiibo lagu ogaayna ay iyagaba dadka boobayaan dankaa la haynoonba haynninba gacanta ku haynin oo ka kala fagteen ay ku haynin sargaalkaasi ma aha sargaal ixtiraamka shacabka ay u haynayaan kaas maaha ma la ixtiraamaya shacabku ma ixtiraamayaan mana aha kan la rabo kaas shalay waxaan maxkamadeynay askari waa la xukumay xukunaan ku ridnay macnaha qof shacaba oo familkiisa la socdo xabad ku dhiftay isagoo lacag qasaba weydiihay kaas ilaahay gadaashiisna ma fidnayo allahana bedel khayr qaba allah naga siiyo dhaqanka noocaas ah ma saacidaayo mana kaalmaynaayo in ay bulshada iyo maamulka iyo ciidamadu ay isku xiraadaan ma kaalmaynaayo dhaqankaas ma saacidaayo saraakiisha waxaa laga rabaa darajadu sargaalnimadu waa darajo iyo sharaf uu ilaahay qofka ciidanka ah keliya siiyo qofka shibilka ah darajo ma helo ciidan darajo dhow garabka saarto dowladnimada ku dhex jooga ma helo sargaalnimadu marka iyo xidigtan garabka saaran waa darajo iyo sharaf uu ilaahay qofka ciidanka ah siiyo waayo qofka u kasa siiyo qurux qofka korkiisa saaran waayo waase marka uu danta guud u shaqaynayo mugta hadduu uu danta guud ugu shaqaynayn culays iyo biyo korka ka saaran waayo saraakiilay waxaa la rabaa in inta la baxo guryaha laga baxo deegaanada laga tago dagaalka iyo cadowga iyo meelaha colaaduhu ka jiraan oo dadka shibirka la dhibaataynayo in la wajaho oo la aadaa la rabaa inaa ciidanka la maamulo horumar iyo tusaale la horboodo oo la hor socdo tusaale wanaagsanna loo noqdaa la rabaa laba shay waxaa la yidhahdaa qofka kuma kulmaan waa mustaxiil qofka inuu sharaf jecel yahay qofka inuu sharaf jecel yahay iyo inuu raaxo jecel yahay ma kulmaan macnaha maxaa yeele raaxada iyo gurijoogu qofka waxay ka dhigaan leezi aan waxba tarin waxna qabsan inay ka dhigaan sharaf haddaa rabtana waxay kaaga baahan tahay inaad istaagto oo dadaasho oo soo jeedo oo socod badan iyo harjad badan iyo dagaal badan aad gasho ay kaaga baahan tahay isku meel ma galaan marka waxaa kaloo isku mid ahoo isku meel gelin qofka inuu naftiisa adeeco iyo inuu ilaahay adeeco isku meel galaan nafsa daacatu nafsi oo daacatullahi isku wadama maraan naftaadu xumaan jabay kugu helin waxaa rabta samee ku dhehe jiifee ku dhehe waxaadan lahayn qaaday ku dhehe nafsu la amaaratun bisuu xumaanta way firtaada nafta dadka marka daacada ilaahayna ilaahay wuxuu kugu adoonsaday inaad caabudo xumaanta iska dhaafto wanaagana aa samayso dadkana fartaa uu ilahay kugu adoonsaday taasuu kugu adoonsaday waxaan rabaa inaan sheegno qofka qabiil sharaf ka raadiyo waddo qaldanuu maray qabiil sharaf lagama helo ogaadanay qabiil qabiil ka fiican ma jiro qof qof ka fiicanaa jiro qabiil qabiil ka fiican ma jiro qof qof ka fiicanaa jiro
أنا جحمانتي إسمانت محير قب قفك وحو كحمة هذا كنا دورة كنا ونعكسنا ذاك إنه كنا دورة شلي هي مكتة أنا جب بين هذا لنا وضد حنا واقعنا وضد صنا واقعنا وضد أن دورت أنا محالي إذا قبل كده هلا دان حمان دون طن حمانا اللي جسوا بنا هذا صمان دون طن ولا جهلا معنا اختيارا له قفك بين هذا كم قف اختياره لي لكن أنا قبيل كأن هاي إيه مدب كيجي يدر كأن له أنا جم دورني وإحنا جوين وين معنا وحن دورت ما وحن دورنا أديك كرن أقول نغميس تحسن وادي ميس وحن دورنا إلى هكذا يصير هذا أوجكته وإلى تلديس غات بس على جربه معنا معرب ناصر أكيلي جهاد التوسن وودن كينا على ربتان هذا شقادة قبنا إنسان يو هوله إننا هكل سنة هذا على كعبسي يو ودن جعيل يو أمانو يو إن أثر هذا معمل موقتي عندما العهد جبت لجاجة صدري وأنا كويلي كنت أديك إيدها بديو تشوجا جريجة يجوب تعال شو هذا معمل بوق وحرمها صمت العمل ذهب شيل سيادوها الشو سمكارك صمت أو أي كل صوت 1.5 GB داتا يكون تنتقي قوة هذا